isku soo noqosho wanaagsan dhammaan ardayda qiimaha iyo qiyaha leh ee ku taxan buuggan in hab qoraalka suuban ama hab qoraalka wanaagsan in waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa in sida dhiirinimada leh ee aad muddada aad ku faraha badan in noola soo raacdeen in buuggan iyo bugaagtii ka horreeyba in buuggani wuxuu noqon doonaa buug gundhig ama aasaas u noqda in qoraalka farta in shaqsi waliba ku dabaqo qoraalkiisa maalinlaha ah ama buugga ku qoro ama ha ku qoro waxyaabaha wax laisugu gudbiyo. Waxaan maraynay qodobka shanaad, sadarka bannaan ee u dhexeeya laba baragraaf wuxuu qoraalka ka dhigaa mid markiiba la fahmi karo. Sidaas daraaddeed, waxaa habboon intaas aan la yaraysan oon soo qaadana. Qodobka lixaad, weeraha iyo kelmadaha la adeegsanayo waa inay noqdaan kuwo aad looga fiirsaday oo si hagaagsan laysku raaciyay. Ka fikir in erayada aad adeegsatay si kale loo fahmi karo ama ay macno kale leeyihiin, taas ay dhici karto in ay qoraalkaaga ka dhigto mid ka turjumaya ujeedo ka duwan tii aad adigu ugu talagashay. Marka halkan waxaad ilaalinaysaa in ama aad qeexaysaa oo aad caddaynaysaa in horta qoraalkaagani uu yahay qoraal aad adigu dulucdaadii mooyaane aan duluc kale xambaari karin oo qof kale uusan u malayn karin si kale. Waxaad samaynaysaa kelmad walba waxaad siinaysaa habdhigaalkeeda ugu habboon ee ay tahay. Haddii ay ka dhiman yihiin habdhigaalkeedu, waxaan noqonaya ama jiraya in ay wax iska dhimaan ahaanshaheeda ama loo qaadashadeeda qofka kale uu ka fahmayo. Waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in la eego. Waxaa jira in kelmado isku si u qorma in laakiinse in ta'kiidinta buuggani codaynta afka ayaa kala saarsaarayay oo waxaa laga yaabaa kelmadda in qoraalkeeda aad garan weydo. Oo haddarto, tusaale ahaan, haddii aan shaashadeena ku eegno tusaalahan, qoraalkani marka uu sidaa yahay in kala dilay garan weysid. Haddaan kuusoo qoran qoraado tuuladii aan joognay, nin baa masdilay iyo tuuladii aan joognay nin baa masdilay, laba micne kala leedahay. Waxa weeyaan marba mid ayaa haddarto la dilaya, qoraalkiina waxba iskama bedelin. Waad aragta keliya halkii codaynta ayaa waxaa la sameeyey xoojin. Markaa siyaabahan oo kale marka ay jiraan in aad samaysaa wax aad ku muujinayso. Haddarto buuggu ina siinayay in marka macdaa marka la kordhigo in uu yahay kan la dilay. Marka iidaha la kordhigana in ay noqonayso kan la dilay oo loogu dhawaaqayo nin hakad baa jiraya, baa mas dilay iyo nin baa mas waa lagu hakanayaa dilay, saasay noqonaysaa. Marka micnaha haddii aynu halkaa ka eegno in qodobka lixaad waxa uuna leeyahay waa in weerarahaagu aysan u yeelanin macne
aadan adigu ugu talo gelin. Weeraha iyo kelmadaha la adeegsanayo waa in ay noqdaan kuwo aad looga fiirsaday oo si hagaagsan laysku raaciyey. Ka fikir in aad erayada aad adeegsatay si kale loo fahmi karo ama ay macno kale leeyihiin, taasoo ay dhici karto in ay qoraalkaaga ka dhigto mid ka turjumaya ujeedo ka duwan tii aad ugu talagashay. Waxaynu gudbinaa qodobka 7-aad. Higaada oo khaldan. Waxa ugu weyn ee qoraalka ka dhiga mid aan la sii wadi karin akhriskiisa, sidaas darteed ka taxadar higaada. Higaada haddii ay khaldan tahay, shaqsigu wuu ku caajisayaa markuu meelo micnahooda kala garan waayo iyo sida ay u dhigan yihiin. Waxaa ku dhacaya borin, waxaa la dhaahdo in wuxuu ka niyad jabayaa oo ka moral jabayaa in uu sii wado qoraalkii iyo akhriskii. Higaada oo khaldan waa waxa ugu weyn ee qoraalka ka dhiga mid aan la sii wadi karin akhriskiisa, sidaas daraadeed ka taxadar higaada. Marka aad dhammaysid qoraalka, inta aadan dirin ama daabicin, mar labaad akhri si aad u saxdid wixii higaada ama macne ahaan khaldan. Hubaal in qof markuu qoraal ku dhex jiro oo uu qorayo in isagoo isle waad qortay meelaha qayb in uusan qorin, oo haddii uu qof u dhiibo la joogaa uu samaynayo inuu qofkii kale akhriyo oo meeshii ay u muuqan weydo, laakiin isagoo haduu dambe waxay tahay inuu dib ugu celiyo u akhriyo. Niyad ahaan buu ka akhriyay ee qoraal ahaanna kuma jirto. Markaasi micno iyo mug leh inuu qofku u saxo oo u eego xagga higaada ayaa muhiima. Iska ilaali xarfaha la soo gaabiyey, kuwa aad adeegsatidna si qeexan u sharax. Tusaale, mashruuca quwaax qurac qansax waxaa laga hirgeliyey xaafadda Jeri. Waxaa kale oo mashruucaas markan waad soo qaadan karaysaa, oo waxaa kuu furan in aad soo qaadato iyagoo gaabsan, laakiinse aadan ku soo celin iyagoo dhaadheer. Waxaa kale oo mashruuca quwaax qansax iyo qurac hadda dalbaday xaafadda aagga Sarmaan. U fiirso qurac, quwaax iyo qansax. Marka koowaad ayaa la qeexay sidaas, qaqaqaqaada markii ugu horreysay ayaa la qeexay sidaas. Sidaas daraaddeed, marka dambe oo la qorayo waxaa loo qorayaa xarfihii oo lasoo gaabiyey, akhristuhuna markaas waa fahmayaa waxa loola jeedo. Qodobkaas waxa weeyaan: qodobka number 1, in aan lagu soo qadimin xarfo la gaabiyey qoraalka. Haddii aad doonayso inaad xarfo soo gaabiso, marka hore waa in aad soo xustaa. Marka labaad ee aad soo qaadanayso, halkii aad samayn lahayd in aad mar labaad xarfihii ku celiso oo dhaadheer, waxaa kuu furan in waddo ah inaad soo gaabsan karto oo aad xarfihii oo gaagaaban soo qaadan karto. Taas oo macnaheedu tahay inaad iskala dheregsan tihiin adiga iyo akhristaaga. Mar walba waxa aad dhowraysaa waxa weeyaan waa akhristaaga. Ku xisaabtan qoraal. Ku xisaabtan qoraalada aad ku qortid internetka in ay akhrisan doonaan dad aan adiga wax aqoon ah ku lahayn. Ka fikir qof aan aqoon ku lahayn oo maalinta koowaad fahmi waayey qoraalkaaga.
waxaa dhici kara in uusan dib dambe u akhriyin qoraalkaaga, halkaasna aad ku weydo wax qoraalkaaga xiiseeya ama qoraaladaada xiiseeya. Tan oo kale waxay ku tusaysaa oo ay ku caddaynaysaa in aan loo baahnayn marnaba in aan loo baahnayn in aan la qancin waayeyn akhristaaga. Mar walba waxa aad dhowrayso ee aad doonayso in uu fahmo waxa weeyaan akhristaaga. Hadda marka laga hadlayo communication skills-ka, xiriirka, haddii aad adigu qof baxri ah tahay oo cabqari ah oo luqadda Soomaaliga ku ah hodan aad iyo aad ugu sarreeya, in waxa weeyaan in aad samayso inaad timaado booska caadi iska dhig, inaad caadi iska dhigto oo aad qofkii kula hadlin in erayo waaweyn oo duleeculeeyba, in waxa laga yaabaa garaafka aad adigu ka taagan tahay luuqadda inuusan isagu ka taagnayn. Marka mar walba qofka aad la hadlayso ee receiving-ga ah, adigu waxaa tahay dire qof kale helaha ah inuu helaa duleecda. Haddii aad daabacaysid qoraal, waxaana ku dheehan yahay inta aadan daabicin, riif yar ka qaado wax qorista, cabaar kadib ku laabo qoraalkii adigoo akhrinaya. Inta aadan dirin, waxaad arki doontaa in aad wax badan ka bedeli doontid qoraalkii hore ee aad carada ku qortay. Marka aad qoraal qorayso, waa in sidii anaga ka hadlaynay aad taagan tahay booska caadi iska dhig. Haddii aadan booska taagnayn, waa inaad qoraalka mar labaad ku noqotaa oo aad taagan tahay booska caadi iska dhig. Dhammaan ardada qiimaha iyo qaayaha mudan leh ee ku taagan buuggan qoraalka suuban, waxa aan idinkaga tegayaa inta aan casharkan casharkiisa iskugu iman doono ama ku kulmi doono. Nabad iyo warsan.